Assalaamu calaykum kusoo dhawaada YouTube-ka Maareeya Channel. Maanta waxaan idiin soo gudbinayaa filim ku saabsan gabar dagaalyahan ah. Filimku waxa uu ku bilaabanayaa gabar lagu magacaabo Jae-young. Marnaba kama cabsato qof u cagajugleynaya ayada ama qof kaleba. Waxaynu arkaynaa iyadoo u socota dhanka iyo iskuulkeeda. Waxaana u cagajugleynaya ardayda ay isku galaaska yihiin iyada. Waxa iskuulka looga joojiyay dagaal ay la gashay koox arday ah oo ay soo gaarsiisay dhaawac aad u xun. Kadib markii Ji-young laga soo ceyriyay iskuulka, aabaheeda Dong Bio ayaa geeyay iskuul cusub, waxaana laga diiwaangeliyay iskuulkii. Markii ay maamuladii ogaatay in Jae-young xaqiiqadii laga soo ceyriyay iskuulkeeda dagaal ay gashay awgii, waxay Ji-young ku tiri waa inaad kontarooshaa caradaada iyo habdhaqankaaga, haddii kale waxaa mar kale laga ceyrin doonaa iskuulkan. Markii ay soo baxeen oo ay ka soo tageen maamuladii, Dong Bio waxa uu gabadhiisa uga digayaa oo uu ku oranayaa waa inaadan iska dhegatirin hadalkii ay ku tiri maamulada. Markii ay ka ogolaatay waxa uu ku yiri halkan igu sug. Waxa uu cararay dhanka iyo suuligii u dhawaa. Intii ay Ji-young sugayso aabaheeda, waxay arkaysaa koox arday ah oo u cagajugleynaya wiil maskiin ah, magaciisu waa John. Ardaydan waxay John u garaacayaan diiditaankii uu u diiday inuu ka caabiyo qashida imtixaanka. Waxay bilaabayaan inay u garaacaan si xun. Isla waqtiga John uma ogolaanayo in ayaga ay qish ku galaan imtixaanka, wuxuuna ku yiri waa inaad ilaalisaan cadaaladda kuwa kale ee sida adag wax u baranaya. Ugu horeyn Ji-young waa ay iska dhagatirtay cagajugleynta, balse markii ay xaqiiqsatay in John uu u dagaalamayo cadaaladda, iyada waxay go'aansatay inay duubto garaacitaanka ay garaacayaan John. Nasiib daro iyada waxaa arkay kooxdii cagajuglaynaysay. Mid iyaga ka mid ah ayaa Ji-young weydiiyey in ay keento taleefankeeda. Ji-young waa ay diiday in taleefanka uu ka baxo gacanteeda. Natiijaduna waxay noqotay in ay soo weeraraan iyada. Si la yaab leh Ji-young dagaalkii ay dib ugu laabatay si fudud, waxayna dhulka ku riday mid waliba oo iyaga ka mid ah. Isla waqtiga John dib ayuu u soo laabanayaa. Wuxuu arkayaa gabadhii oo dagaalamaysa, dadaal badanna ku bixinaysa garaacitaanka kooxdan u cagajuglaynaysay isaga. Maalinta xigta Ji-young waxay isbaranayaan fasalkeeda cusub. Iyada waxay la yaabaysaa John iyo xitaa kooxdii oo halkaa jooga. Halka John uu aad u farxay, kooxdii u cagajuglaynaysay waa ay ku qaribmeen in ay arkaan iyada. Iskuulka kadib John waxa uu soo dabagalayaa Ji-young si uu ugu mahadceliyo badbaadintii ay badbaadisay isaga, balse waxay u sheegaysaa inuu ka fogaado iyada. Habeenkii markii la gaaro, laba nin oo sarqaansan waxay cunto ka cunayaan maqaaxida ay leedahay John hooyadii. Waxay diidayaan in ay dhiibaan lacagta. Markii John hooyadii ay weydiiso lacagta, waa ay kala tuurayaan iyada. John xitaa waxa uu isku dayayaa inuu celiyo iyaga, isagoo xoog isku yeelaya, balse nimankii ayaa garaacaya wayna ka tagayaan. Marka xigta Ji-young iyadoo u socota galaaskeeda cusub, gabadha hogaamisa kooxda cagajugleynta ee lagu magacaabo Sayna ayaa istaajinaysa ayada, waxayna uga digaysaa inay joojiso taleefanka ay wax ku duubayso. Ji-young waxay u sheegaysaa inay mamnuuc tahay in qof la weydiiyo taleefankiisa waxa uu ku qabanayo, waxayna ku tiri waa arrimo qaas ah. Sayna waxa ay dharbaaxi rabtay Ji-young, balse waa ay iska celisay. Iyagoo baqanaya Sayna, saaxiibadeeda waa ay ka carareen halka. Sidoo kale Sayna xitaa waxay soo aadaysaa fasalkeeda. Isla waqtiga John oo yaaban waa uu fiirinayay dhammaan waxyaabahani. Mar kale iskuulka kadib John waxa uu soo dabagalayaa Ji-young, wuxuuna ka codsanayaa inay barto dagaalka. Ugu horeyn waa ay ka diidaysaa, balse markii John uu u sheegay in dagaalka barashadiisa uu doonayo inuu kaga hortago tuugada soo weeraraya hooyadiisa, waa ay ka ogolaanaysaa inay caawiso. Waxa ayna geynaysaa xarunta aabaheeda uu dadka ku tababaro. John waxa uu buuxinayaa foomka. Dong Bio-na waxa uu sheegayaa in berito uu soo xaadiri doono tababarka. Dhanka kale Sayna oo ahayd ardayad aad u kibir badan, waxay la hadlaysaa mid ka mid ah gaangiistarada oo lagu magacaabo Haesung, kaasoo ay si qarsoodi ah u jeceshahay. Waxay oga cawanaysaa Ji-young, waxayna u soo jeedinaysaa gaangiistarkii sidii ay ku dili lahaayeen Ji-young, iyadoo oranaysa sanadadan oo idil mucaarad ay igu ahayd. Markii uu maqlay Jin Hyuk oo ah ardaydan madaxdooda, waa uu ku raacayaa in la ciqaabo Ji-young. Dhanka kale iskuulka kadib John waxa uu la joogaa Ji-young aabaheed Dong Bio si uu u sameeyo tababarkii ugu horeeyay noloshiisa. Maalintii ugu horeeyay waxaa ka murgacatay lugta, waxayna ku sababaysaa xanuun aad u daran, balse waa uu adkaysanayaa. Maalinta xigta Ji-young waxaa loogu yeerayaa la talinta ardayda, halka Sayna, Haesung iyo Jin Hyuk ay sugayaan ayada. Jin Hyuk waxa uu ka wareysanayaa dagaalka ay la galayso ardayda kale. Ji-young waxay u sheegaysaa in ay difaacaysay John maadaama ay u cagajugleynayeen ardayda kale. Kadib markii ay ogaatay in Sayna gruubkeeda ay ka dambeeyaan dagaalkaasi, Haesung waxa uu Ji-young u fasaxay in ay ka baxdo qolka. Sayna iyo Jin Hyukna waa ay ka caroodeen arrinka. Marka xigta John iyo Ji-young waxa ay samaynayaan tababarkii, halka John uu Ji-young weydiinayo sababta ay u doorbidayso in ay kaligeeda ahaato oo ay aamusnaato. Ji-young waxay ugu jawaabtay anigu
ma doonayo in qof nolosheeda uu soo galo. Waxayna tiri waan ogahay inaanan lahayn wax saaxiibo ah, waxaana u malaynayaa in maalin un ay iga soo horjeesan doonaan dhammaan ardaydan. Markii uu sidaa maqlay John waxa uu yiri dadkaasi waad iska dhicin kartaa. Jiyeon waa ay dhibsanaysaa la hadalkiisa, wayna ka aamusaysaa. Habeenkii waqti dambe Haesung, Jin Hyuk, Sayna iyo arday kale waxay xaflad ku dhiganayaan maqaaxida, waxayna u dabaaldegayaan saaxiibkoodii u soo laabtay oo lagu magacaabo Kang Sik. Isaga waa ardaygii ugu horeeyay ee bilaabay inuu u cagajugleeyo ardayda. Habeenkii waa ay raaxaysanayaan ardayda, halka Haesung uusan raaxo ku dareemaynin agjoogooda. Markii dambe Haesung iyo John Hyuk waxa ay ku sheekaysanayaan banaanka. Jin Hyuk waxa uu ku fakarayay in Haesung uu doonayo inuu ku soo biiro gaangisternimada. Haesung waxa uu inkiray go'aankiisa, waxa uuna ku yiri waxaan doonayaa inaad iga saarto gaangisternimadan. Jin Hyuk waxa uu ku yiri mar hore ayaan la kulmay hogaamiyaha gaangistarada, keliyana waxa ku hartay inaad dhiibto lacagta isdiiwaangelinta si aad uga mid noqoto xubin ka mid ah gaangistarada. Maalinta xigta hogaamiyaha gaangistarada Sang Jin waxa uu imanaya madaxda ardayda Jin Hyuk. Inta lagu guda jiro kulanka marka ugu horeysa Sang Jin waxa uu ku oranayaa waa inaad dhiibtaa lacagta, wuxuuna ku yiri markaasi ayaad si rasmi ah gaangistarada uga mid noqonaysaa. Si kastaba ha ahaatee markii uu la kulmay Haesung waxa uu ka dalbanayaa in Haesung uu ku soo biiro gaangisternimada. Waxa uu ogaaday in Haesung uu ku fiican yahay boxerka, taasina waa sababta Sang Jin uu u doonayo inuu ka mid noqdo gaangistaradiisa. Isagoo aanan warkiisa ka dhaadhicin Haesung waa uu diiday balanqaadka, waa uuna ka dhaqaajiyay. Isla waqtiga Jin Hyuk waa uu ka carooday inuu awoodi waayay inuu soo aruuriyo lacag ku filan. Waxa uu garaacayaa Kang Sik. Intaa kadib waxa uu ku amrayaa in John uu keeno ardayda cagajugleynaysa. Marka xigta laba ka mid ah kooxda Jin Hyuk waxay soo kaxaynayaan John, waxayna bilaabayaan inay u cagajugleeyaan. John waxa uu la dagaalamayaa kooxdii u cagajugleysay, balse xaqiiqadii waxay la noqonaysaa indhihiisa. Sida dhabta ah isaga waxa garaacaya kooxdii u cagajugleysay. Intaa kadib Haesung waxa uu arkayaa arinkan, waxa uuna kooxdii cagajugleysay ka dalbanayaa inay iska sii daayaan John. Markii uu arko Haesung oo ka soo horjeeda amarada Jin Hyuk, Kang Sik ayaa soo dhaxgalaya, waxa uuna bilaabayaa inuu garaaco isaga. Nasiib wanaag Jiyeon ayaa halka imanaysa, waxayna John ku oranaysaa waa inaad ku dagaalantaa tababarkii aad soo qaadatay. Markii Jiyeon ay ka dalbatay in ay soo daayaan John, Kang Sik waxa uu soo weerarayaa Jiyeon. Isagoo qof waliba la yaaban, Jiyeon waxa ay si fudud u garaacaysaa Kang Sik, waxayna adeegsanaysaa xirfadeeda u gaarka ah. Dagaalka xirfada ay u leedahay waxa la dhacaya Haesung, waxa uuna jeclaanaya ayada. Dagaalka kadib Haesung waxa uu John ka codsanayaa inuu u raaco tababarka. Intaa kadib Haesung xitaa waxa uu ka soo qaybgalayaa xarunta tababarka Jiyeon aabaheeda Dong Bion uu iska leeyahay. Waxa uuna go'aansanayaa inuu barto tababarka uu nafsadiisa ku difaaci lahaa, halka John uu tababaranayo inuu ku difaaco hooyadiisa. Haesung waxa uu tababarka u baranayaa inuu u soo dhawaado Jiyeon. Si kastaba ha ahaatee Jiyeon marnaba ma jecla Haesung maadaama uu la jiray kooxda cagajugleynta. Markii uu sidaa ogaaday Haesung waxa uu sheegayaa in John uu ka soo baxay kooxda cagajugleynta, wuxuuna ku yiri waxaan doonayaa inaan bedelo nafsadayda. Maalinta xigta John waxa uu arkayaa kooxda cagajugleynta, wuxuuna isku dayayaa inuu la dagaalo iyaga. Inta karaankiisa ah waa uu la dagaalayaa kooxda cagajugleynta, balse maadaama uusan haysan tababar ku filan, isaga si xun ayay u soo garaacayaan. Maalinta waqti dambe John oo murgo iyo xanaaq ka muuqda waxa uu soo booqanayaa Dong Bion, waxa uuna u sheegayaa wax waliba oo dhacay markii uu joogay iskuulka. Intaa kadib waxa uu Dong Bion ka codsanayaa inuu baro tababar adag. Markii uu arko in John ay dhab ka tahay inuu doonayo barashada tababar adag, Dong Bion waxa uu siinayaa tababarkii ugu horeeyay ee ugu adkaa. Waxa uuna ku amrayaa in gacantiisa uu alwaaxyo ku dhufto 1000 jeer. Intii uu John samaynayo tababarkii weerar ee ugu horeeyay, Jiyeon iyo Haesung xitaa way imanayaan, waxayna ka soo qaybgalayaan tababarka. Intaa kadib saddexdoodii waxay bilaabayaan inay sameeyaan tababarkii ugu adkaa, wayna iscaawinayaan inta lagu guda jiro tababarka. Tanina waxa ay John ka caawinaysaa in si fudud uu u barto dagaalka. Maalmo kadib Dong Bion waxa uu doonayaa in magaalada banaankiisa uu shaqo ka doonto, wuxuuna saddexdoodii ku oranayaa waa inaad idinka tababarkiina sii wadataan. Maalinta xigta Haesung waxa uu la kulmayaa Jin Hyuk, wuxuuna u sheegayaa inuu dhiibay lacagta diiwaangelinta. Waxa uuna ku oranayaa hadda waxaan si rasmi ah uga mid noqonaynaa gaangistarada. Waxa uuna sidoo kale ku oranayaa hadda gaangistarada waxay kontroolayaan iskuulka iyo dhammaan ardayda. Markii uu sidaa maqlo Haesung waxa uu Jin Hyuk ka dalbanayaa inuusan samaynin arinkan, balse Jin Hyuk waa uu iska dhagatirayaa. Jin Hyuk waxa uu ku oranayaa waxaan dili doonaa Jiyeon. Tani waxa ay ka careysiinaysaa Haesung, labadoodana waxay bilaabayaan in ay isdagaalaan. Si la yaab leh Haesung waxa uu dhulka ku ridayaa gaangistarkii Jin Hyuk, wuuna isaga tagayaa halka. Markii dambe Jin Hyuk oo careysan waxa uu la hadlayaa Sayna, waxa uuna ka dalbanayaa inay sumayso oo ay u dhameyso Jiyeon.
marka labaadna waxa uu ayada u balan qaadayaa inuu usoo dhaweyn doono jaceylkeeda Haesung. saacado kadib Sayna waxay message usoo diraysaa Ji-young waxayna ka dalbanaysaa inay ugu timaado banaanka iskuulka. markii Ji-young ay halka timaado Sayna waxay ka raali gelinaysaa dhammaan dhibaatooyinkii ay ku samaysay ayada, waxayna u dhiibaysaa cabitaan ay soo sumaysay. waqti xaadirka waxay Ji-young ka wareysanaysaa xiriirka kala dhaxeeya Haesung. Ji-young waxay u sheegaysaa inaysan marnaba danaynin Haesung, waxa ayna ku oranaysaa kaliya waxa uu arday u yahay aabahay. markii ay sidaa maqasho Sayna waxay xaqiiqsanaysaa inay samaynayso wax qaldan, waxa ayna isku dayaysaa sidii ay ku daadin lahayd cabitaankan ay sunta ku soo dartay, wayna ka celinaysaa isla waqtiga ka hor inta aysan Ji-young cabin cabitaanka. isla waqtiga Jin Hyuk waxa uu soo galayaa qolka, waxaana la socda Kang Sik. waxa uu dharbaaxayaa Sayna maadaama aysan fulinin qorshihiisa. intaa kadib Kang Sik waxa uu gadaal uga imaanayaa oo uu ceejinayaa Ji-young, si xun ayuu qoorta uga ceejinayaa, waxaana ku adkaanaysa inay neefsato oo ay dhaqaaqdo. isla waqtiga John waxa uu arkayaa laba arday oo dhigata fasalkiisa, waxa ayna ka sheekaysanayaan in Ji-young uu afduubtay Jin Hyuk. intaa kadib isaga sida ugu dhaqsiyaha badan waxa uu imanayaa Haesung, waxa uuna u sheegayaa xaaladdu sida ay tahay. Haesung isla waqtiga waxa uu wacayaa Ji-young si uu u ogaado runta. marka dambe waxaynu arkaynaa Ji-young oo afduuban, waxaana Haesung iyo John loo sheegayaa inay imaadaan banaanka, waa haddii ay doonayaan in ay badbaadiyaan Ji-young. iyagoo aan waqti iska lumin labadooda waxay usoo degdegeen banaanka iskuulka, waxayna arkayaan iyagoo dhexda uga jira Kang Sik iyo koox arday ah oo u cagajuglaynaysa iyaga. maadaama labadoodii ay soo qaateen tababar adag, waxay iska dhicinayaan dhammaan ardaydii u cagajuglaynaysay iyaga. waxay ardaydii ku garaacayaan gudaha barxadda ee iskuulka si ay usoo badbaadiyaan Ji-young. gudaha barxadda iskuulka Ji-young waxaa kursi ku xiray Jin Hyuk. markii John iyo Haesung ay soo galaan qolka, isaga waxa uu ugu hanjabayaa inuu dili doono Ji-young waa haddii ay talaabo soo qaadaan ama ay isku dayaan in ay wacaan booliiska. intaa kadib isaga waxa uu Haesung ku oranayaa horteyda ka dhaqaaq, waxa uuna bilaabayaa inuu xaraanti ku dhufto isagoo ku celcelinaya. markii uu arko saaxiibkiisa oo si xun loo garaacayo, John waxa uu feer ku bilaabayaa Jin Hyuk, waxa uuna la dagaalayaa inta tabartiisa ah isagoo nafsadiisa u huraya Haesung, maadaama John dagaalka uusan si fiican u garanaynin sida Jin Hyuk oo kale. Jin Hyuk ayaa ka awood badanaya, waa uuna garaacayaa John. inta lagu guda jiro waqtigan, Haesung waxa uu kursiga ka soo furfurayaa Ji-young, iyadana waxay bilaabaysaa inay adeegsato xirfadeeda dagaal, waxayna si xun u garaacaysaa Jin Hyuk. waxay si fudud uga awood badanaysaa Jin Hyuk, waxayna kula dagaalaysaa tababarkii uu aabaheeda soo siiyey. ugu dambeyn Dongbyo xaruntiisa waxaa iska soo diiwaangelinaya arday cusub, khaasatan gabdhaha, waxayna baranayaan sidii ay ku difaaci lahaayeen nafsadooda. filimkuna halkaa ayuu ku dhammaanayaa. ugu dambeyn like saar oo subscribe dheh si aad ula socoto muuqaaladeena xiga. mahadsanid.